waxaan loo soo gaasimay oo ka dhacday xarunta wakaaladda biyaha berber ayaa xilka waxa ay kula kala wareegayay maareeyaha cusub ee dhawaan la soo magacaabay iyo maareeyii hore ee wakaaladda biyaha munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada berber caqaal wax garad iyo gudaha shaqaalaha weynaha wakaaladda biyaha berber ugu horeen halkaas waxa ka hadlay maareeyii hore ee wakaaladda biyaha berber Saliban loo ka warbixiyay waxqabadka uu fulay tan iyo intuu hoggaanka u hayo wakaaladda biyaha berber aad ugu faraxsanahay walaba wajigi kala leedahay maanta iyo maalintii aan xilka la wareegayay waxaan la wareegay iyadoo aan u shidaal jirin waxaan la wareegay iyadoo baanku maranyay waxaan la wareegay iyadoo deyn laygu leeyahay $200,000 saddex maalmood baan xafiiska ka maqnaa markii aan la wareegay waan qaadan kari waayo meel bilaa shidaal oo bilaa lacag ah oo aan waxba welin intaan la wareego inaan soo dhex fadhiisto si layla ogaado waxaan codsaday in wasiirkii wasaaradda ama agaasimihii guud iyo mas-uuliyiinta iyo heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba layla ogaado saddex maalmood kadib baan la wareegay deynta waxaa qaaday oo la wareegay agaasimihii guud waqtigaa joogay Jamaal Cabdi Muuse oo runtii nala arkay baahidii markaa jirtay shidaalkii ugu horreeyay duqa degmada berbera khayr allah siiya cabdishakuur maxamuud xasan ayaan booyadii ugu horreysay ka qaaday nusa saaca maan fadhiin xafiiska markaan waraaqda qoray taasna waxa keenaysay duruf jirtay maanta waan faraxsanahay inaynu laga wada hadlayo maxaa jira maxaa la wareejinayaa maxaanu iskugu imaynaynaa waa farxad kale waan ku faraxsanahay inaanay maanta maalintii ahayn deynta la wareegaad miisaankeeda garanaysaan $200,000 maanta waxay maraysaa $180,000 waan bixiyey maanta deynta $180,000 way baxday deynta deynta wakaaladdu gashay ee waqtigaa deynta ka harsani waa $90,000 iyo $290 ayaa maanta hadhaaya deyn wasaaraddu habeendhexyadii wax markii halkan timaado lagu soo qoray hudheelada lagaga soo dallacay saddexdii sane ugu dambeeyey ama afartii sane ugu dambeeyey aan idhaahdo $79,912 bay maraysaa lacagtaasu marka laysku geeyo waxaad arkaysaa boqolkiiba in ka badan 80 inay wakaaladdu bixisay lacagta sida sifada sharciga ay ku gashay waxa kalena ay harsan yihiin oo ay ka yartahay waxa 40,000 ka harsan ee maanta ka yari ay harsan tahay waxaa farxad kale iya in maanta dhismahan aad arkaysaan iyo beebabka magaaladeen bedelay iyo gaadiidkaan iibinay iyo horumarkaanu samaynay in iyadana ku baxday lacag dhan $300,000 inay ku baxday baan maanta iyadana ayaa farxad weyniya oo horumarina oo iskugu jirta beebabka magaalada iyo dhismahan iyo dayactirka xafiisyada iyo beebabka waaweyn iyo biyo fidinta intaba geesta kale maareeyaha cusub oo isnaagaas ka hadlaya waxa uu ballan qaaday inuu waxyaabo badan ka bedeli doono wakaaladda biyaha berber isagoo bulshada berberna ka codsaday in ilaahay xilkaas ku asturo biyaha berber maareeyaha wuxuu sheegay inuu waxqabad badan muujiyey runtii wax badan oo kalena waa dhimay runtii aniguna waxaan maanta ballan qaadaya hadduu ilaahay ku astureeye bartay maanta joogto inaan ka sii hore uga sii qaadan mooye inaanay hoos uga dhici doonin oonu gintiga dhiishaas kaga dhigi doono waan dareemayaa maareeyuhu waxqabadku muujiyey waxa kaloo aan la dareemayaa 170-ka shaqaale halkan jooga oo mid waliba roolkiisa ku lahaa inay wakaaladda biyaha berberi halkan gaadho waxa kale oo jira maayirkii magaalada berbera oo isaguna ahaa ninka gacanta midig ka geystay inay halkan berber timaado maayirkana waan kula shaqayn doonaa aniguna inuu nala shaqeeyana waan rajaynayaa kolley run ahaantii maamulka gobolka iyo ka degmada waxay igu qasabaa inaan ku wada shaqeyno horumarka degmada ee biyaha gabadhii mas-uuliyiintii maamulka gobolka iyo ka degmada berber waxgaradkii cawqaashi halkani ka soo qayb galay ayaa iyagoo hadalka iska daba qaatay waxay hambalyo bogaadan u diray maareeyuhu hore wakaaladda biyaha berber waxqabadkii ballaadhnaa uu ka fuliyey tan iyo intuu joogay iyagoo u duceeyey maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha berber iyo waxa aanu sheeganaynana ciddii qabatay shaqada waxa weeye lafdhabarka waxay waa shaqaalahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa anigu baniaadmi kaajasaaysiinay ma ku odhanayo laakiin ilaahay baa jasaayiga bixiyey isagaana kaajasiin doona saleebaano waxa weeye dadka aan xusuusan doonno ayaad ka mid tahay waxaad ka mid tahay raggaanu halkan ku xusuusan doono waxaan leeyahay dhallinyarta nasiib baa u leedihiin inay heshaan raggaasoo kale rajo ku tahay shalay ayay marag u yihiin reer berbero oo dhani maamul garsoore mas-uulka u wadaartaa uun xaaladdii halkan ay ku sugnayd iyo xaaladda maanta ay ku sugan tahay waa labadaasa urun waana iska nooshan ayay ka mid tahayoo waayagu waa baryaa gobolku waa dhacaa abaar bay noqotaa nimcay noqotaa barwaaqaa xigta
حيران موقف النقطة تأثر بون النقطة نوش ويس بدشة سنو ما كم تعنوش مركب قفكة وهم بيكون هنتهي قبولك إلهي بالله سبحانه وتعالى دلالك سلام الله حنو قريا أنتي أنشوقي قبولك إنه ها ما ريهم تي دلال بدن دلال بدن آت شغلة وقطع عضة وحكرهم قريا إنه هيستي شغال اسكت دوبان أمي ذا وصفي عن وشغيا oo isaga iyo shaqaalihiisu ay mid ahaayeen magaalada berberana shaqadooda ay ku mabsooday sida u dhantahayba waxaan garayaa inay ahaayeen wasaaradda wakaaladda biyaha ee magaalada berbera mid shaqadeeda xarata maamulkeeduna toosan yahay waan sii sagootiyeynaa waan u ducaynaynaa waan nin dhalinyaro ah waan nin mustaqbal leh magac wanaagsanna wuxuu kaga tagay halkan waxa qiray reer berberaad waxa qiray madaxdi gobolka waxa qiray madaxdi degmada golihii deegaanka iyo inta kale waxaan u soo gudbayaa khadar khadar ana shaqada qoray horta ana wasaaradda macdanta biyaha tamarta agaasiba guudka ah shaqada ana qoray waxaan ku kalsoonahay inuu shaqada ka soo bixi doono waayo muddo dhowr iyo toban sano ah wuxuu ku dhex jiray biyaha wax qabadkii wasaaradda muddadii 4 sano ee ugu dambeysay wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu barbara waxay u kordhisay 8 cil shan kale jab ku yaala oo kii ugu dambeeyay dhameynay bishii ugu dambeysay ee November kuwo kalena ay ku xidhan yihiin systemka saaxiib ciidowr ka telefishka caalamiga codka bariga afrika magaalada xabeedka barbara واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادكش بسيط واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها